dowladaha xubnaha ka ah dalalka bulshooyinka bariga Afrika ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Bujumbura ee dalka Burundi waxay ku ansixiyeen warbixinta gudigii loo xilsaaray soo qiimeynta inay Soomaaliya ka mid noqoto ururkaasi sida uu sheegay wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Daawud Awes Jaamac oo dhanka kalena sheegay inay Soomaaliya farxad weyn u tahay ku beerista ururka bulshooyinka bariga Afrika. Sida la wada socotaan, madaxda dowladaha xubnaha ka ah ururkan ayaa kulankoodii 12-aad oo ka dhacay magaalada Bujumbura ee caasimadda dalka Burundi waxay si rasmi ah ugu ansixiyeen warbixintii gudiga gaarka ee loo xilsaaray xaqiijinta ama hubinta codsigii Soomaaliya ee ku biirista ururka. Ansixintaasi kadib, waxaa madaxda ay fareen xogeynta ururka inay degdeg u bilaabaan habraac iyo farsamo ee Soomaaliya rasmi ahaan ugu biiri lahayd ururka. Sida aad la wada socotaan, tan iyo markii sanad ka hor la doortay madaxweyne Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu muhiimad siiyey xoojinta xiriirka gobolka iyo kan caalamiga ah. Bishii Juulaay ee sanadka hore, madaxweynuhu waxa uu si xubin sharafeed ah uga qayb galay shir madaxeedkii EAC ee lagu qabtay magaalada Arusha ee dalka Tanzania. Waxaana wax lagu faanaa in wax ka yar sanad ay Soomaaliya kasbatay kalsoonida wadamada xubnaha ka ah ururka oo isla qaatay in Soomaaliya ay xubin buuxda ka noqoto urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha bariga Afrika. Ku biiritaanka Soomaaliya ururkan, mas-uuliyadaha la socda ka soo koow waxay keeni doontaa faa'iidooyin dhanka diblomaasiyadda ah, isdhexgalka bulshada, isu socodka, ganacsiga iyo dhaqaalaha, waxbarashada iyo iskaashi dhinacyo kala duwan leh. Ganacsatada Soomaalida ayaa fursad u heli doona inay ka howlgalaan dhammaan 8 dal ee ururkan ka kooban yahay. Waxaa ayana faa'iidooyinkaasi la socda in baasaboorka Soomaaliga uu ka mid noqonayo midowga baasaboorada bariga Afrika oo sahlaya isku socodka iyo deegaanka muwaadiniinta dalalka xubnaha ka ah ururkan. Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhaweeyey go'aanka madaxda dalalka bulshooyinka bariga Afrika ay ku aqbaleen codsiga Soomaaliya ee ka mid noqoshada suuqa bariga Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in Soomaaliya farxad iyo guul u tahay ku biirista ururkaasi oo tilmaamay in Soomaalidu wax weyn ka faa'iidi doonto. Inaan ku biirno dhaqaale ahaan iyo ganacsi ahaan iyo dad iyo socod ahaan iyo masaarix ahaan aan ku biirno ka mid noqono ayaan go'aansanay mar hore, annagana waa sii xoojinay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inuu sheegay 2 maalmood ka hor madaxda 7 dalaa ku shirtay magaalada Bujumbura ee dalka Burundi waxay soo ogolaadeen Soomaaliya inay ka mid noqoto suuqa bariga Afrika. Waa la soo ogolaaday. Wixii kaloo dhammaystir ah oo shuruucda iyo nidaamka iyo dhaqanka ka jira meesha sida aan u waafaqi lahayn sharciyadaha aan u raaci lahayn waa noo dhiman yahay, waana raaci doonaa. Dabcan shuruucdaas in badan oo ka midana baarlamaanka la keeni doonaa, baarlamaanka laga rabaa inuu ratify gareeyo oo ogolaado. Waana ogolaan doonaa insha Allah. Dadkeenna haddii ay Kenya joogaan oo Tanzania joogaan oo maxaan ku yiraa Uganda joogaan oo South Sudan joogaan oo DRC ay jiraan joogaan oo kulli hanti ay ku haystaan aanan sharciyeysnayn, oon la aqoonsanayn, maanta wixii ka dambeeyo hantidooda iyo ayagaba sharciyada ay meeshii joogaan ku joogayaan ay ku haysanayaan lama dhici karo, lama boobi karo, lama qashqashaadi karo, lama ihaanay karo. Inta aan la rabnay oo aan u raadinaynana waa intaas. In aan walxaajoodkaas sharciyada ka jira meesha aan ka galno oo aan baarlamaanadeena kanaa nalaga rabaa sanadka intuusan dhammaanin si wax walba ay noogu furnaadaan. Meeqaannahay? Laakiin meeqaa noo furan inaan la ganacsanno? Haddaan nahay 5 milyan, 10 milyan, 20 milyan, aan ogolaano in badeecadeena la keeno dalkan oo lagu ganacsado, annagana naloo ogolaado 400 milyan suuq ah inaan ku ganacsanno, hadda mandiqa saxda wuxuu tilmaamaya waa wada garan karnaa. Ayadana cabsi waana lagu soo duulaa dad wax yaqaana imaanayo. Aan baranno, aan soconno, aan tartanno, noloshu waa tartan. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniya, CBA, Muqdisho.